kulanti wacan daawadayaal meel kasta oo dunida dacaladeedaha nagala socotaan waxaad ku soo dhowaataan warkii koobnaa ee telefishinka caalamiga ee CBA oo idga imanaya xarunta telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idiin soo jeedin doonaa haddii Ilaahay raali ka noqdo, anigu Axmed Sake Ibraahim Maxamuuda. Aan ku bilaabo daawadayaalada dibadbaxyo ka dhacay dalka Suudaan ayaa keenay dhimasho iyo dhaawac kadib markii ay rabshado isu beddeleen kuwaasi oo dhex maray booliska iyo dibadbaxayaasha. Booliska ayaa sheegay inaysan adeegsan wax rasaasa, balse xarumaha caafimaadka ayaa waxaa laga soo warinayaa in dibadbaxayaasha la dilay qaarkood ay ku taalay rasaas nool-nool. Dadweynaha reer Suudaan ayaa cadho ka muujiyey kadib markii jeneraalka ugu sarreeya dalkaasi uu soo dhisay dowlad ka kooban ciidanka militariga ee dalkaasi iyada oo hore u inqilaabay xukuumad ku meel gaar ahayd oo wadaag ahayd, taasi oo xabsiga lagu hubsaday mas-uuliyiintii raydka ahaa. General Cabdifataax al-Burhaan ayaa isu dhaariyay inuu yahay hoggaamiyaha dalkaasi, taasi oo cadho xoog le ka abuurtay shacabka gudihiisa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay jab xooggan gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab oo isku dayayay inay weerar ku soo qaadaan garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe ee caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waa siday ciidanku sheegeene. Ciidamada oo u diyaarsanaa dhagarta kooxdani ayaa jidgooyo u dhigay, isla markaasina halkaasi ku dilay shan ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab, hubkii ay wateenna ka furtay, ayuu yidhi bayaan lagu daabacay warbaahinta dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka General Odawa Yuusuf Raagi ayaa warbaahinta ciidamada qalabka sida u sheegay inay jiraan khasaare intaasi ka badan oo la gaadhsiiyey kooxdani. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada xoogga ay u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan dhagar kasta oo ay maleegayaan kooxda Al-Shabaab. Magaalada Baraawe ayaa waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda lagu qabto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, waxaana si weyn loo adkeeyey amniga magaalada xilligan. Shiinuhu waxa uu uga digay Mareykanka in aanu si naba u taageerin madax bannaanida ay hore ugu dhawaaqday jasiiradda Taiwan oo xukuumadda Beijing ay aaminsan tahay inay qayb ka tahay dalkeeda. Dhawaaqan Beijing ayaa imanaya iyadoo maalinta berriya lagu wado inuu kulan muuqaal ah dhex maro labada madaxweyne ee Mareykanka iyo Shiinaha, taasi oo kulan xasaasi ah u arkaan dalalka adduunku, maadaama oo labadan quwadood ay yihiin kuwa ugu dhaqaalaha badan adduunka, sheegtayna awood militari iyo inay haystaan awoodda qayaxan ee loo yaqaano veto powerka. Xukuumadda Washington iyo Beijing ayaa ka dhexeeya tartan adag oo salkiisu yahay kasbashada dhaqaalaha wejiga badan ee adduunka iyo kobcinta awoodaha militari, taasi oo sababtay xiisad adag oo kala qaybisay qaramada adduunka. Kulanka berri ee hoggaamiyaasha labada dal, waa Biden iyo Xi Jinping, ayaa waxaa la saadaalin karin waxa ka soo bixi kara haddii labada madaxweyne ay ka doodaan qodobada khuseeya Taiwan. Daawadayaal, halkaasi ayaanu ku soo gabagabaynaynaa warkii koobnaa ee telefishinka caalamiga CBA. Warku waxaa idiga imanayay xarunta telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin soo jeedinayay anigu Axmed Sake Ibraahim Maxamuud. Dhammaan bahdii igala qayb qaadatay aniguba waxaan idinkaga tagaynaa sidaa iyo ammaana Allah nabadgeliyo.